madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi ayaa magaalada Hargeysa kaga qayb galay xaflad si qurux badan loo soo agaasimay oo ahayd shirweynaha haweenka Soomaaliland isla markaana haweenaha Soomaaliland kaga tashanayeen ayahooda iyo sidoo kale dhibaatooyinka ay qaba waxaana si wada jir ah u soo qabanqaabiyay xafladdan quruxda badan ururka u dhaqdhaqaaqa arrimaha haweenka ee Nagaad iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska waxaana ka soo qayb galay wasiirada xukuumadda iyo sidoo kale xildhibaanada golaha baarlamaanka iyo wakiilada mas'uuliyiinta hay'adaha u dhaqdhaqaaqa arrimaha haweenka iyo badiba haweenweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa xubno ka mid ah xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale mudan iyo marti sharaf kale oo soo buuxdhaafiyay hoolkani xafladdu ka dhacaysay waxaana ugu horeyn madashani ka hadlay gudoomiye ku xigeen ka ururka Nagaad wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland iyagoo dhamaantood ka marqaati kacay doorka ay haweenku ugu jiraan qarankani iyo sidoo kale bulshadaba isla markaana hadallo dhiirigelin ah iyo ballanqaadyo badan ka soo jeediyay madashani waxaana yiraahdeen horumarinta haweenweynaha Soomaaliland waayo waxa la wadaanta isha ka xumaataa faylka ayay la tagtaa marka ugu horeysa ayaanay haweenku axsaabta kaga jirin kaalin wax ku ool sidaa darteed mar haddii lagu diiday inaad xisbiga mucaaradka ah xubin muuqata oo wax ku ool ka noqoto ma suurageli karto inaad si sahlan kuraasida sare ay ku nimaado waxaa guud ahaan inagu waajiba ka doon ahaan inaynu ka soo binayno laysku haynin intii ka dambeysay ee dalka Soomaaliland dhowr iyo labaatanka sannadood inay haweenku ku lahaayeen dib u dhiskiisa nabadgelyadiisa dhaqaalihiisa arrimihiisa bulshada inay intuba qayb ku lahaayeen su-aasha iswaydiintani waxa weeye dumarka lamana ilaawin laydin mana hareera marin wuxuu ninkii jiray soo dooday waxay haysanaysiin haamad waxay wejiisana way siin doontaa waxaanay haamadna way haaman doontaa waxaa laydin haya iyo qaybta qarankan kaga qayb galaysaan anigu waxaan aaminsanahay madaxweynahan ammaankiisa kama maqnaa siyaasadda ee lagu hagaayo dalkan ee xukuumadda maanta uu madaxda ka yahay ay ku fulinaysana kama maqnaa waxayna tahay in liisaska hore dumarka laga waayey kuwa dambe aad iyo aad ugu badanaysa markaati waxaa kaa maanta goobtan madaxweynuhu uu fadhiyaa waxa uu yimi inuu idin dhegaysto waxa uu yimi in maxaan ku idhaahdaayey madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi oo ugu dambeyn madashani ka hadlay ayaa soo dhaweeyey cid kasta oo u hadlaysa arrimaha haweenka maadaama ay yihiin seeska qarankani ku taagan yahay waxaanu yiri madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi waxaan ku soo ururay hablo waxba isaga diidan dhibaatada cashuurta ku qeybtay yartay ku dhacdaa waa loo yahay sidee dadku waa lacagta badan cashuurta badan saaraa oo dayrta looga qaadaa waa wado haweenka suuqa joogaa musuqula ma haystaa ma asturra weliba waxa u dheer cayda iyo maasi tawtawda kuwa aan carri badan lahayn ayaa shaqada la wadaagaan sidee taawo bedelaa waa hawl inoo taala oo dhaqankeena wax ka bedela waxaasoo wada soo gala marka uu ka wada hadlayo aad ka mid baa midna waa la sheegay aniga wax badan idu shirweynina iyo imika waxaa la weeyay imi yaa sheegay afar iyo laba tan saacado ama saddex iyo bishaar saddex dacwado saddex janal saddex qof oo adag baa idii dacwado oo marba ilbaxdhigtay ahmed daahir nuux nasabka RTN TV magaalada Hargeysa.